waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan ka salaamayaa dadka daawanaya halkan. waxaan rabnaa galabta waa galab sabti ah, galab kastoo sabti ah halka waxaan isugu nimaadnaa garoonka Cawaale Stadium dadkii iska lahaa inaan siino warbixin meesha xaalkiisu marayo, sababtoo ah waxaan ugu badan su'aalaha shacabkuna weydiinaya. halkan shaqa waxaan ka bilownay meel cidla ah iyadoo ah baan maalintii sanadkii hore ugu dambeysay sanadkan sanadkii horeeyay 2017 maalintii ugu dambeysay baan halka waxaan isugu nimid shir. waxaan go'aansanay inaan halka dhisno. rag baa u kacay dhalinyaro ah. waxaan samaynay lacag ururin, waxaan samaynay maxaan ku raahdaa dal iyo dibadba. waxaan rabaa inaan halka ka sheego galabtayto garoonku wuxuu marayaa afartiisii derbi. waxaa ka harsan intaas tarbuunka ah, intiisa kale waa dhisan yahay. halka gadaashayda waxaa ka muuqda hool weyn oo shirarka ah, xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, kafeetariyadii, storeskii alaabta la dhigi lahaa, suuliyaashii, meeshii lagu shaqayn lahaa. waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dadkii waxaan sameeyey oo lacagtan lagu dhisay dadkii keenay baan rabaa halka inaan ka sheego. lacagtan waxaa la baxay dhallinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed oo waqooyiga Ameerika joogta, weliba waddanka Maraykanka. lacagta ugu badan oo halka lagu dhisay ayaa la baxay. waa ku ammaanayaa shaqaday qabteen. fikirka hawshaan lagu bilaabayna dadkii iska lahaa ayagay ahaayeen. waxaan rabaa inaan u sheego galabta wax muuqda baad qabateen oo halka ka muuqda. wax yar baa haray. waxaan rabaa inaad boorka iska jabsaan. annagu marka laga hadlahayo Cawaale maxaa loo dhammaystiri waayey marka la yidhaahdo, qolada aan soo eegno oo koobaad waa dhallinyaradii Maraykanka oo fikirkan ayagu keenay in halka la dhiso. waxaan rabnaa inaad maanta maxaan ku idhahdaa waxa ka dhiman Cawaale aad is abaabushaan, anigoo og inaydnaan meel seexana weli aad shaqaynaysaan haddii ilaahayd. waxaan rabaa halka inaan ka sheego dhallinyarada Norway oo Soomaaliyeed ama reer Puntland ama reer Gaalkacyo, dadkii dhaqaalaha halka ku bixiyey bay ka mid yihiin. waxaan rabaa halka inaan ka sheego reer Gothenburg waxbay qabteen. waxaan ka filaynay wax aad uga yar bay qabteen. waxaan leeyahay dhallinyaradii reer Gaalkacyo ama garoonkan ku ciyaari jirnay waxay joogaan waddanka Sweden. waxaan idin leenahay wixii aad keenteen oo hore aad u keenteen ku soo dara inta dhiman si loo dhammaystiro. waxaan rabaa halka inaan ka sheego dhallinyarada Jarmalka joogta, khaasatan dhallinyaradii ugu dambeysay oo garoonkan horyaalkii ugu dambeeyay ku ciyaarayay wey. waxaa laga hayaa $800. arrintaasu annaga ceeb bay nagu tahay. waxaan rabnaa inay dib isugu noqdaan. garoonkan cid uga dambeysay iyaga ma jidho. waxaan rabaa halka inaan ka sheego reer Ingiriis $100 oo Siciid Caabi uu soo diray baan ka haynaa. waxaan rabaa halka inaan ka sheego reer Zambia waxay qaateen qayb u dhiganta dadka Yurub iyo Ameerika jooga. waa ammaanayaa. waxaan leeyahay weliba shakhsiyaad aad u kooban weeye dadka ka qaybatay, ama qof iyo laba aan oran karo baa hawshaas u istaagay. waxaan oranayaa dhammaystirkiina ku darsada. waxaan rabaa reer Australia oo gacan weyn halka ka geystay inaan maanta u sheego wixii aad qabateen waa waxa muuqdo aad aragteen. waxaan rabaa inaan u sheego inay waxa dhiman ku darsadaan. waxaan rabaa reer Canada oo iyaguna qayb ka qaatay meeshaan wixii aan ka filaynay wax ka yar inay keeneen. dib isugu noqda. garoonka adinku idin sugaya. waxaan rabaa halka inaan ka sheego reer Belgium lacag yar baa naga soo gaadhay, waa dadaaleen. waxaan rabnaa inay iyaguna dhammaystirka garoonka ka qayb qaataan. waxaan rabaa halka inaan ka sheego ganacsatadii reer Gaalkacyood
dad tirsan baa ka qayb qaatay iskuulladu waa ka qayb qaateen xaafaduhuna waa ka qayb qaateen laakiin ganacsatadii xoolaha haysatay waxaan oran karaa tiro yar baa ka qayb qaadatay halka waxaan rabaa inaan ka sheego shirkadda Goolis oo hormuud u ahayd iyo shirkadda Somtel dhaqaale bixintii waxaan ku xijinayaa shirkadda Iftin Express oo kow u ahayd bangiyada lacagta bixiya waxaan rabaa halka inaan ka sheego shirkadda Tawakkal Express waxaan rabaa halka inaan ka sheego hotelka Al Jazeera hotelkaasu waxa uu qabtay halka kuma soo koobi karo shirarkii aan qabanaynay iyo hawlihii aan halka ka wadnay waxaan ku qabanaynay hotel Jazeera free buu noo ahaa hadeerna free buu noo yahay shaqadii aan qabanayno hotel Jazeera waxaan rabaa Masar Ahmed Seeraar inaan halka ka cadeeyo dhalinyarada reer Gaalkacyood waxtar buu u geystay waxtarkaasna ma aanu ilaaweyno lacagtiina wuu bixiyay hotelkiisana xataa biyaha aan cabayno asaga noogu dari jiray baan oran karaa waxaan rabaa halka inaan ka sheego hotel Dar es Salaam gabar baa iskala gabadhaas ilaahay ha u barakeeyo xoolaheeda waa gabadha kaliya oo hotel leh oo halka ka qayb qaadatay hoteelada magaalada Gaalkacyood waa badan yihiin intee hoteeladiin muuqata hadda labada hotel baan lacag ka haynaa waxaan rabnaa farmashiyaasha xaggooda inaan ka hadlo farmashiga la yiraahdo Shaafici ma farmashi dhalinyarada reer Gaalkacyood ma ilaawi doonaan waxtarka ay halka geysteen magaciisuna wuxuu ku qoraan doonaa meel weyn waxaan rabaa halka inaan ka sheego farmashiyaha la yiraahdo Medpharma waa labada farmashi marka la yiraahdo dadka daawada gada waxaan ilaaway hotel waxa la yiraahdo isbitaalka Guryo Sano saddexdaas qolo baabahda daawada garoonka Cawaala ka qayb qaadatay waxaan leeyahay dhalinyarada reer Gaalkacyood hadaa daawo iibsanaysaan ninkii wax idin taray aada hadaa bangi aadaysaan oo lacag rabtaan inaad ka dirsataan cidii wax idin taray waa taqaanaane Tawakkal iyo Iftin baa wax idin taray inaad ayaga ka gadataan baan rabaa waxaan leeyahay dadkii hantiilayaasha ahaa reer Gaalkacyo halka ayaga iska leh maalinta la ciidahayo maalintii hore iyadoo boor iyo xaaryaala ku ciideen waxaan halka ka ballan qaadayaa hadaan noolahay iyadoo roog ah oo cagaar ah oo sifaysan inaad ku tukan doontaan ciidda soo socota hadii ilaahayna gaarsiiyo waxaan leeyahay waa hantidiinni qof ma leh lacagta ha ku masuuginina la bax lacagta ha ku masuuginina la bax waxaan rabaa halka inaan ka sheego dadka reer Gaalkacyood wadadii halbowlaha ahayd baa la dhisayaa habeen dhaweed waxaan dhageysanayay idaacad laga yaboohinayo reer Gaalkacyood inay leeyihiin ma moodaysid reer Caabud Waaqbaa lahaa baan u malaynayaa halkaan oo lacagtii loogu yaboohay habeenkaas boqolkiiba 75 reer Caabud Waaqbaa ku yaboohay reer Gaalkacyood meesha ka kaca wadadu adinka idin sugaysaa garoonka Cawaalana adinku idin sugahaya isbitaalkuna adinku idin sugahaya dekada Garaacadna adinka idin sugaysaa inaan kala reebo ma rabo oo aan iraahdo taraan anagu ka shaqaynaya waxaan u taaganahay anagu intaan yar hadaan dhamayno qoladayada guddiga halka ka shaqaynaya waxaan rabnaa inaan ka bilowno isbitaalka iyo maxaan ku iraahdaa wadada wadnaha shaqadeeda socota inaan wax ka galaan diyaaruna waxaan leeyahay dadka reer Gaalkacyood meesha ka kacay waxaysan iyagu qabsan maayaan waxaan rabaa halka inaan ka amaano xildhibaanadii dawladda federaalka Puntland ka aaday laba xildhibaan baan ka haynaa xildhibaanadii kale gobollo kale ka yimaadeen baan u malayno aan Puntland ahayn waxaan rabaa halka inaan ka amaano Ali Yuusuf Ali Xoosh waxaan rabaa halka inaan ka amaano xildhibaan wasiir Saciid Xuseen Ciid dhalinyarada reer Puntland idin ilaawi mahayaan dhalinyarada reer Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.